madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo horumarin lagu sameynayo si looga diyaariyo garoonka mid heer caalami ah oo habeenkii shaqeeya. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo injineerada shirkadda gacanta ku hayso dhismayaasha iyo horumarinta ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dhabarani ayaa warbaahinta u faahfaahiyay kormeerkan iyo waxa uu madaxweynuhu ugu gol lahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu maanta kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ka socdo horumarin ballaaran oo garoonka lagu sameynayo. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray dhabaha garoonka diyaaraduhu ay ku ordaan ee Boosaaso, waxana uu booqday sida ay u socoto shaqada wanaagsan ee lagu kordhinayo dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Boosaaso oo lagu darayo 800 mitir, sidoo kalena waxaa jiri doonta 300 mitir oo loogu talagalay amniga diyaaradaha oo yana intaasi sii dheer. Garoonka sidoo kale intii uu madaxweynuhu ku sugnaa waxa uu kormeeray hangarka ama hooska loo sameeyey in la dhigo diyaaradaha xilliga aysan shaqeynayn iyo marka ay safarada kale u diyaar garoobayaan, goobtaasi oo yana si weyn oo casri oo adduunka la socota loo dhisayo. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray diyaar garowga heeganka ah iyo habka ay u shaqeeyaan kooxaha dabdamiska ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Garoonka sidoo kale waxaa ka socda in lasoo gaarsiiyey korontadii habeen iyo maalinna ay korontadu garoonka ay shaqeynayso oo si toosa magaalada looga keenay. Sidoo kale waxaa la sameeyey siligii garoonka oo hadda isna meel wanaagsan maraya. Waxaa kale oo garoonka ka socda mashruuc lagu dhisayo wada laami ah oo garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ku xiri doonta magaalada inteeda kale. Boosaaso garoonkeeda waxa ay dowladdu u diyaarinaysaa inuu habeenkii shaqeeyo, waana mashruuc uu madaxweynuhu faray mas-uuliyiinta dowladda ee ku shaqale ee kormeerka kala qayb galay iyo injineerada shirkadaha shaqeynaya in dhaqso loo dardargeliyo hawsha haatan taagan si dhaqso loo helo Boosaaso oo haysata garoon casri ah oo habeen iyo maalin shaqeynaya. Raaga Xasan Omar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.